halkan waa la wada yimid nin walba cabanaya waa yimid ragii tartamayaasha maxamed biixi kajaande halkan miiskan wada nimid waan isku gacan qaadnay waxaan wadana way u bogolay ka markaad fureen walaaltinimadii wanaagi baan kula maqanayno qodobka saddexaad waxa weeye xisbiga cid baa loo xidhay horta golihii lama tegin laisku dooranayay meel madaxweynuhu ka yidhi cid baan taageeraya oo cid gaara ayaan wataana fagaare iyo faqmid kuna maqan anigana wuxuu dhegta ii saaray iyo wuxuu ii sheegay midna ma jiro marka loo fiirsado wasiirada shalay iscasilay waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu cid buu taageeraya dadka waxaan u sheegay anaan artahay iyaga markii laisu weydiiyay waxay nagumu oranay xan baan ku maqlay dee xanna layskuma eedeeyo asaga le xisbigana waa dimuqraadi waa lagu tartamayaa in laygula tartamaana golahay horaa laygula tartami jiray waa layga adkaan jiray mar waa ku guulaysan jiray wax ceeba ma laha fagaaraha tartanku qolkana ay adkaan lahaa waa layga adkaaday intuu xisbiga horbaga soo horjeesay aan aayar isu dhiibi sharaf mooye xumaana kamaan qaaday laakiin col horti in la dido maha laysu eedeeyo tartanka waa furanyahay saaxiibaday waa soo dhaweynaynaa nin walo tartamayaa waa u furanyahay si transparenta oo media ka markhaati noqdo oo cid waliba oo la doonaya inay markhaati ka noqoto ka noqotaa aan diyaarunahay xisbi ahaan iyo xukumdaara taa waa helayaa ninkii doonaya marka waxaan qabaa yaan shaydaan ina dhexor dilo waxaan jira aynaan ku kala yaalay guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxa uu si weyn farta ugu fiiqay in ay xisbi ahaan iyo hoggaan ahaanba ay diyaar u yihiin inay qanciyaan murashaxiinta isla markaasina ay eegaan cabashadooda iyada oo marag iyo markhaatiba laga yahay waxaanu mar kale u gacan xaadiyey xubnahaasi oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga inay ku soo noqdaan masraxa tartanka isla markaasina ay kalsooni muujiyaan saaxiibadeysa casilay waa saaxiibadeeda rag badan oo kulmiya soo aasaasay baa ku jira waa ixtiraamaynaa waxaan u qabaa inaan nahay qoys kala carooday anaga waxay igu aada u duulayn niman maanta is eedeynaya farta isu fiiqaymin annaga rag odeelay noo yihiin balaaya kama filayno dalka inay xumeynayaan ka fili maayo hadduu shalay wasiir ahaa imikana waa oday uun mas-uuliyadin buu hayaa annagana xisbi ahaan waa saahisi kale waa si lamida qadarintii odayaasha aan u haynaa kii tartamayaa ha yimaado waa wada golo dhexe waa soo dhaweyna waa saaxiibadayo xilka aniga saaray imika waxa weeye inaan saaxiibadeena waxa ka cadhooteen xisbiga ah ee doorashada ah intii aad tiraahdeen baa waydka bogsiinayna waxaa ka cabateen inaanan meesha transbert ahayn markhaatigeeda halaateen oo kaale oo nala arka si dimuqraadiya xor aan u tartanno waa naga heshaana isu keen keena raggaa kama maarno raggay waa rag wanaagsan odayaal waxtare ahaayeen gacan weyn baan u fidayna waana raadinaynaa sidoo kale mar uu guddoomiyuhu jawaab ka bixinayay hadal ka soo yeedhay murashax cabdicasiis maxamed somaale oo ka mida murashaxiinta u taagan tartanka jagada madaxweynenimo ee xisbiga kulmiye ayaa waxaa hadalladii guddoomiye muuse biixi cabdi ka mid ahaa sheekh cabdilcasiis oo raggii xisbigan dee kusoo tabcaah oo wasiir wanaagsanna ahaa wasiirka maaliyadeed oo guddoomiyihii xisbiga u matali jiray baarlamaanka inta badan ahaa waxaan khayr ahayn aanu kama filaayo waxaan filayaa inuu waanadiisii iyo tafsiirkii xadka ahaa iyo nabadii inuu noo wada doono waxaanu guddoomiyaha xisbiga kulmiye uu farta ku fiiqay in xisbigan uu yahay xisbi muddo dheer soo jiray shirweynahan golaha dhexena uu noqonayo shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo si habsamiya u qabsoomaa waxaanu tilmaamay in xisbiga hoggaankiisa iyo xubnaha ka tirsanba ay ku niyadsan yihiin sida hawsha ay u socoto iyo qabsoomidda shirkaasi